salaamu calaykum sideetiin dhalyaro maanta waxaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo qaybtii sagaalaad ee taxanaha money hyest ama lakasidi baable haddaba haddii aad ku cusubtahay janaalka fadlan sabskraibenha oo nagu soo biir laykena noo taabo oo sheerna noo dheh oo la wadaaga asxaabtaada si anigana ay igu noqotay dhiirigelin inaan idiin soo badiyo muuqaalada filimkaad jeceshaha inaan inoosoo diyaariyana fadlan igula wadaa qaybta komentiga ee hoose bilowga qaybta sagaalaad waxaan ku arkaynaa moonika oo weli ku dhex jirta khisnada labaad ee uu leeyahay bangigu sababta ah moonika ma awoodo in bannaanka ay u baxdo waxaana lugta kaga yaala dhaawac halis ah dadka ku sugan gudaha bangiguna waxay u haystaan in ay dhimatay moonica laga soo bilaabo ilaa markii berliin uu amar ku bixiyey in la dilo moonikana waxay ka soo kacday hurdada maadaama qolku uu yahay mid howla-aan ah laakiin qolka waxaa kuwehelinaya danfar oo weli la jooga moonika kaasoona ka war haya xaaladdeeda caafimaad iyo in wax kastoo ay u baahato moonika uu kaga caawiyo in isagu uu u keeno mar kasta moonikana waxay isku dayday in ay soo qabsato caagad biyo ah laakiin intaysan soo qaban biyaha waxay aada ugu heshay danfer waxayna u sii dhowaanaysay in jacayl ay u qaado denfer sababtoo ah danfer wuxuu badbaadiyay nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba iyo weliba cunuga ku jira caloosheeda taas ayaana sabab uu ah in moonika ay dareen jacayl u qaado denfer dhinaca kale berliin markii uu soo raacay nairobi waxay wada yimaadeen goobtii uu yaallay tivgu si ay u eegaan waxaa laga sheegaya berliin laakiin arrinka layaabkali wuxuu ahaa in berliin uu la kulmay wax uusan weligii samaynin xitaa uusan ku fikrin in uu samayn doono taasoona ahayd in uu ka ganacsaday jidhka hablaha iyo dembiye kale oo la xidhiidha kuwaasoona bahdilaya sharaftii iyo karaamadii uu lahaa berliin laakiin berliin waxaa la joogtay nairobi iyadoosan waxba hubsan ayna isla markiiba hadal ku bilowday berliin waxayna berliin ku eedaynaysay in waxyaalaha laga sheegaya ay yihiin kuwa xaqiiqa ayna ka suurtoobaan in uu samayn karo berliin nairobina waxay weydiisay berliin sababtuu uga qariyo wejigiisa labaad berliinna waxaa ku dhacay shoog lama filaanah hal far oo uu dhaqaajiyayna ma uusan lahayn warbaahintuna waxay sii wateen ceebaha berliin nairobina hal mar may weydiin berliin waxaa laga sheegayay in uu sameeyey in kale تاس بدل كين وحي آدو عنانا نيسي بيرلين يدو ندوشة كساري وحلقة شاقية إن أيهين حقيقة لكن اسلاماركي ببرلين وحو سيحون عناها وقبتي نيروبي سيدي إن ودي لرابا آقله نيروبي نما أيسان أوودين إن أيس في دا برلين. ما داما أوكا أوود بدين هاي إيادة بيرلين إساق يا نيروبي وحو أشاقين إن وحلقة شاقية أيسان كتيران هالحب أو حقيقة weligiisna uusan ka ganacsan jidhka dumarka xitaa in uusan tegin goobaha ay joogaan dumarka jidhkooda ka ganacsado wuxuuna intaasu sii raacay nairobi noloshiisa intii uu noolaa oo dhan in uusan si hal mar xitaa ku fikirin in uu sameeyo waxan oo kale berliin wuxuu sii daayay nairobi wuxuuna u sheegay in qofka farihiisa dhex geyey baabuurka ilaa hadda uu la yaaban yahay sababtoo ah berliin marnamo kuma uusan badnayn baabuurkaas waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku habeennimadaasna waxay ahayd habeen saq dhexe waxaana soo kacay berliin wuxuuna jawi deggan ku qaadanayay bannaanka laakiin si lama filaana yimid goobtii uu yaalay baabuurku si uu u hubiyo cidda dhex hurda baabuurka laakiin waxaa berliin ka yaabiyey wuxuu ahaa markuu arkay jaakadiisii oou xidhan yahay denfer kaasoona dhex hurday baabuurka dhexdiisa denferna wuxuu aad uga xumaaday kadib markii hurdada uu ka qasay berliin waxaana dib loogu soo laabtay gudaha bangiga waxaana wada joogay moscow iyo tokiyo waxayna ku guda jireen shaqadooda dhicitaanka bangiga لكن سيلا ما فلانا موسكو وحو هذا القبلة لابي توكيا وحو نويدي وحاي وتمد قابتن ما دام إساق أو كشاق اللي هي قابتن توكيا نوحاي أشاك تي إن أي وتمد إن إساق أي عاوي سوء كليا لكن توكيا سيلا ما فلانا وحاي موسكو أشاك تي إن لعقدرتد أي وحوال بقصة مين كرتو halka mosconuu dhankiisa u sheegay tokiyo in uu dhibsaday in toddobaatan iyo lix qof ay isagoo u noqdaan la haystayaal isagoona ku haya qoryo aada u halis badan booliiskuna ay albaabkiisa u taagan yihiin mar kasta moskonu wuxuu weydiiyey tokiyo waxa ay hadda damacsan tahay iyo weliba qorshaheeda xiga waxa uu noqon doono wuxuuna wax ka weydiiyey jacaylkii ka dhaxeeyey iyada yarahii halkii uu ku dambeeyey sababtoo ah tokiyo shaqhsi ahaan waa dadka aan hal meel ku ekaan balse badbedela tokiyona waxay moskow weydiisay waxa uu shakhsi ahaan ka aaminsan yahay iyada laakiin moskow wuxuu u sheegay tokiyo in aysan marnabo u dhowaanin wiilkiisa wuxuuna soo xasuusiyey mid ka mid ah habeennadii ay ku jireen tababarka wuxuuna weydiiyey in ay xasuusato iyo in kale habeenkaas waxii dhacay tokiyona waxay u sheegtay moskow in ay si fiican u xasuusato habeenkaas waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarko habeenkaasna denfer iyo tokiyoba waxay wada joogeen bannaanka waxayna jawi ku wada qaadanayeen neecaawda macaana ee ka dhacaysa bannaanka in kastoo ay aad u cabsanaayeen labadooduba haddana waxay isweydiinayeen su'aalo tokyona waxay isla markiiba gashay xasuus waxayna denfar wax ka weydiisay in xidigaha uu tirin karo iyo in kale denferna wuxuu u sheegay tokyo xitaa tiro uu ku sheegay in uusan aqoonin isagu laakiin denfar waxaa ka dhammaaday cabbitaankii wuxuuna tokyo weydiistay in mid kale ahaysa iyo in kale tokyona waxay u sheegtay in aysan haynin wax cabbitaan ah

dedana ma jirin qof wax ka fahmayay waxa ay ku hadlayso taas <muchos> bedelkeedna moskow wuxuu u sheegay wiilkiisa denfer in uusan u baahnayn in hurdada uu ku laabto wuxuuna ka dalbaday haddii cabitaan iyo haashba ay hayaan in ay siiyaan isaga laakiin toki waxay ka soo baxday qolka in intuusan waagu baryin labadooduba ay hore u tagaan qololkooda laakiin denfer wuxuu aad ugu xanaaqay aabbihii in uu ka qasay jawigii uu ku jiray darteed laakiin moscow shakhsi ahaan waa nin aada u aragtay dheer waxna ka arka meelaha fogfog wuxuuna wiilkiisa ka codsaday in uu iska seexdo uuna isaga tago goobtan laakiin denfer wuxuu u sheegay aabihii in mar kasta uu ka qosay noloshiisa uusanna u ogoleyn wax deganaashiyo ah denfarna wuxuu intaas u sii raacay aabihii in keliya uu ka shaqeeyay dhibaatadiisa wuxuuna u sheegay aabbihii in uusan u raacayn qolka taas beddelkeedna uu dhex seexan doono baabuurka dhexdiisa moscowna waxaa soo foo saartay murugolama filaana dhinaca kale isla habeennimadaas طاقية إيا نيروبي دانفر يا ريابا وحي سيدو مشاله أغبح si jawi ay ugu soo qaataan bannaanka maadaama ay ku caajiseen in maalintii oo dhan ay ku guda jiraan qorshahooda dhicitaanka bangiga isla habeennimadaasna waxay ahayd markii berliin uu la kulmayay baabuurka oo yaala bannaanka laakiin denfer oo xidhan jaakadiisa uu ku dhex hurday baabuurka habeenkaasna berliin wuxuu aada ugu xanaaqay denfer waxaana dib loogu soo laabtay gudaha bangiga moscowna weli wuxuu la joogay tokiyo waxayna weli sii wadeen hadalkooda إنك كستو طوكي أي لما في كو أهيد هذا لاد أي كما موسكو لكن موسكو وحو سيدي رجالين له دي إن أو تلاسي يطوكيو ما داما دا نولو شيد أو دامي سيدي جيم كو أكالي وحو نكواني ديبع تدي أو جيستي هو يدد يو عن أي كسعطو. إن أي أساميسة تاقاب إيو جيها أي كسو عطو أي نإسكرد دافت مالا يعني أي مرول بكو موسكو نولي وحو هذا الكيسة تلاحيد تاكمت المامي كرقابكو أولاها wuxuuna si waalidnimo ah kaga codsaday tokio in nolosheeda maanta kadib ay u samayso jaha ay ku socoto dhinaca kale berliin markii uu ogaaday in qofka u sababta in la aqoonsado wejigiisu uu yahay denfer wuxuu isku dayey in uu marsiyay ciqaab wuxuuna baadigoob u galay halkii uu ka heli lahaa denfer maadaama isagu uu sabab u ahaa in sharaftiisai karaamadiisaba meel lagaga dhaco laakiin nairobi uh, waxay isku dayeysay in ay celiso berliin si uusan dhibaato kale dhexdooda uga abuurin waxayna si naxariis la uga codsanaysay berliin in waxaase ay u dhaceen silama filana uuna ka raalli ahaado laakiin berliin dhankiisa wuxuu u sheegay nairobi uh, in tani ay ku xidhan tahay sharaftiisa in qofna uusan ogolayn in sharaftiisa meel lagaga dhaco berliin wuxuu uh, u sheegay nairobi in go'aan uu ku gwaadhay in uu ciqaabo denfer aysanna isku mashquulin iyadu وقدمت بنتينا ببيرلين وحوالي الدنفر وحنودي ان او حصوصت اي انكلة هبينكي او شاكت ديسا لدحسة حذيبابور كدح ديسا هذا ناقصوها هذل كيسة سيوتا وحو اوشاقا الدنفر ان او اوقى استيقباته اذب با حذوين او تشرفت كرامة دي اولها تاس بدل كدن مرسين دون عقابتينسا لكن دنفر دنكيسا وحو دارتي دارتي انو حاسا عن balse aysan ahayn wax ulakacah wuxuuna berliin ka raaligeliyey dhibaatadii uu soo gaadhsiiyey laakiin denfer kamaba aysan qasnayn isaga laftigiisa wuxuuna u sheegay berliin in haddii xitaa raalidu ay wax u tarweyso in lacagta uu qaadan doono uu wax ka siin doono goobtan waxaa timid nairobi taasoona ka baqaysay in berliin uu dhibaato weyn gaadhsiiyo denfer tiimkooda dhexdiisana uu ka dhaco buuq iyo isfahan waa

denferna dhankiisa waxa haystay eshook maadaama qofkii lagu yidhi dil uusan weli dilin ugu dambayntiina berliin wuxuu arkay in qofka ku jira musqushu ay tahay monika taasoona uu u haystay in ay dhimatay wuxuuna denfer u sheegay in dhibaato kale uu sii geystay brofesoorkuna wuxuu isku dayey in uu soo garaaco berliin si uu uga xaal waraysta xaaladdu halka ay marayso iyo in uu u sheegay in isaguuu sabab uu ahaa in farihiisa laga dhexxelo baabuurka dhexdiisa berliin nuux isla markii baastoolad ku qabtay denfer nairobina waxay dhankeeda isku dayesay in ay difaacda denfer laakiin waxaa layaabkali wuxuu ahaa markii denfer uu nairobi ka codsaday in baastoolada ay hoosu dhigto kadibna uu isla iyadii ku qabtay taasna waxaa ka sii dhashay in kalsoonadii tiimku ay isku qabeen ay dhexdooda ka baxdo denfarna wuxuu tiimkiisa ugu hanjabayay in mid ka mid a iyaga uu madaxiisu qarxi doono haddii qoryaha aan hoos loo dhigin berliin wuxuu fahmay halka denfer uu ka liito iyo in ay tahay dhanka monika denfarna sidiisaba ma jecla in qof bani aadam ah wax loo geysto berliin wuxuu baastooladii u leexiyey dhinaca moonika wuxuuna denfer u sheegay in ay ka suurtooday in uu dilo monica laakiin markii wax isbedel ahay ay dhici waayeen berliin wuxuu dhammaantiimku u sheegay in qof walba uu qoryaha hoos u dhigo noloshoodana ay ka fikiraan goobta oo uu buuq ka socdo waxaa si lamafilana u soo dhex gashay tokiyo taasoon ka war haynen waxaa ka dhex socda asxaabteeda dhinaca kale brofesoorku markii uu u soo baxay bannaanka wuxuu baadigoob u galay sidii uu u heli lahaa baabuur booliis ah ugu dambayntiina brofesoorku uxeelay baabuur booliis ah kaasoyna wateyn laba askare oo ka tirsan ciidamada booliiska ee spain brofesoorkuna wuxuu raadiyey jaanis uu ku galo gudaha baabuurka wuxuuna isku dayey marar fara badan wuxuuna ku celceliyey iskudaygiisa ugu dambayntiina waxaa u suurto gashay brofesoorka in uu soo galo gudaha baabuurka wuxuuna helay jaanis fiican dhinaca kale rakeel weli waxay ku mashquulsanayd in la helo wejiga brofesoorka halka brofesoorkuna oo ka qabsaday mikrofoonkii baabuurka kaasoona iska wada maqlaan dhammaan ciidamada booliisku brofesoorkuna wuxuu ku hadlayay afka raashayeenka si uu digniin u siiyo ninkiisa wariyay wejigiisa ninkaasina markii uu booliiska u dhameeyey sawirka brofesoorka isla markiiba wuxuu hore ka fahmaen luuqadda lagula hadlayo iyo digniinta ku socota isaga taasoo uu hanjabayay brofesoorku waxaana loogu hanjabay in dhammaan faamilkiisa la baabiin doono haddii ciidamada booliiska uu u sawiray wejigiisa rakeelna waxba kama aysan garanayn wax lagu hadlayo waxayna ciidamadu u sheegtay in laga bakhtiyo mikrofoonkaas laakiin islamarkiiba ninku wuxuu masaxay wejigii brofesorka waxaana silamafilaana u aragtay rakeel laakiin nasiib xumo kamaysan soo gaadhin intaan la masixin wejiga brofesorka halkaasna waxaa ku baaba'ay wejigii brofesorka rakeelna islamarkiiba waxay dib u garacday mikrofoonkii siey u ogaatay cidda ku hadlaysa afka raashiyeenka waxaase ka qabtay askartii iska lahayd waxayna u sheegeen in la jabsaday baabuurkooda kaasoona laga soo dhex hadlayay wax yar ka hor rakeelne isla markiiba waxay u sheegtay askarta in qofka jabsaday baabuurkooda uusan ka fogin agagaarkooda ayna sida ugu dhaqsaah badan u raadiyaan dhinaca kale tokyo markii ay soo gashay goobta uu ka socdo booqo dhammaantood waxay isku soo raaceen dhinaca xafiiska markai ay soo wada galeen kadib waxay la kulmeen brofesoorka oo soo garaacay telefoonkooda brofesoorkuna wuxuu berliin u sheegay in isagu uu sabab u yahay in ciidamada booliisku ay aqoonsadaan wejiga berliin farihiisana uu isagu dhex geeyay baabuurka si loo aqoonsado brofesoorkuna wuxuu u sheegay berliin intani ay tahay ciqaabtiisii maadaama uu diloy hal qof oo ka mida lahaystayaasha taasoona ahayd moonika berliinna isagoo aad uga xun waxa uu ku sameeyey brofesoorku wuxuu u sheegay in uu aada ugu degdegay arrintan wuxuuna brofesoorka u sheegay in uu shito kaamarooyinka si uu arkay in moonika ay nooshahay weli waxaana berliin loo keenay moonika waxayna la hadashay brofesoorka waxayna u sheegtay in ay nabad qabto aysanna soo gaadin wax dhibaato ah brofesoorkana waxay ku noqotay filonwah taas beddelkeednu wuxuu berliin u sheegay in arrintani ay dhacday booliiskuna ay aqoonsadeen wejigiisa loona baahan yahay in hore looga sii dhaqaaqo taas beddelkeedna ay isku diyaariyeen qorshahoodii xigay berliinna waxba kama uusan soo qaadin waxa uu ku sameeyey brofesoorku laakiin waxaa layaabka li wuxuu ahaa in farxad darteed tiimka ay u rideen xabado ilaa xad fara badan kuwaasoona laga maqlayay meel kasta rakeelna waxay u qaadan weyday xabadaha dhacaya iyo buuqa isdhex socda ee ka imaanaya gudaha bangiga nairobina waxay dhammaan la haystayaasha ku qasabtay in ay aad kor ugu qayliyaan si qayladooda looga maqlo meel kasta rakeelna waxaa soo foosaartay naxdin weyn waxayna ka cabsi qabtay in la haystayaasha ay dhibaata soo gaadho laakiin dhammaan xabadahaasi dhacay waxay ku dhacayeen derbiga bangiga waxaana wada ridayay berliin iyo helsinki iyo tokiyo wax yar kadibna ankhal wuxuu rakeel u keenay warbixin ku saabsan xabadihii kala duwanaa ee ka dhacaya gudaha bangiga rakeelna waxa islamarkiiba hore ka soo garaacday brofesoorka si ay wax uga ogaato sababaha loo riday xabadahaas iyo ujeedkoodu waxa uu yahay waxaana soo dhacay teleefonka brofesoorka markii uu qabtay kadib wuxuu la kulmay kaylada iyo canaanta isla socotay ee ay soo tuurayso rakeel brofesoorkun wuxuu u sheegay rakeel in marka hore ay isdejiso marka labaadna ay si degganaana ula hadashay isaga xaladahoodana ay iska waraystaan kadibna wixii ay u baahan tahay ay weydiiso brofesoorka wuxuuna u sheegay in si istabsteb ah ay isku waraystaan raakeelne wax islamarkiiba dhigtay telefonka waxaana isku diyaarisay in si degganaana ay ula hadasha brofesoorka si ay wax uga ogaato xabadihii kala duwanaa ee ka dhacaya gudaha bangiga raakeelna waxay cabsi weyn ka qabtay in dhabaata ay soo gaadha lahaystayaasha ku jira gudaha bangiga raakeelne waxay dib ugu soclisay brofesoorka markii uu brofesoorku ka qabtayna waxaa u bilaabantay in la is isalaamo kadibna xaaladaha la yska waraysto iyadoosan wadahadalku uusan marnabo ka maqnayn kaftan waraysiguna wuxuu u socday si degganaan ah brofesoorkuna wuxuu u sheegay rakeel in xabadihii dhacayay ay ahaayeen kuwo ay tijaabo ku samaynayeen in ay dhacayaan iyo in kale brofesoorkuna wuxuu intaas u sii raaciyay rakaal in hal qof oo ka mid a lahaystayaasha aysan wax dhibaato ah ka soo gaadhin xabadahaasi laakiin brofesoorku wuxuu ku gudajiray shaqadiisa iyo sidii uu usii dhigi lahaa qorshahooda xiga wuuna uga baaraandegi lahaa in booliisku ay ka carqaladeeyan qorshahaas waxaana halkaas kusoo dhammaatay qaybtii sagaalaad waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiya xalqaddan haddii aad nagu cusub tahay fallan sabskraibedha oo nagu soo biir haddii aad horay noola joogtayna fadlan laikinoo dhan muuqaalka oo la wadaagay asxaabtaada